waan iska baxaynaa iyo wax kale ay oran lahaayeen bay yidhahdeen arrinkii maxamed oo adan gacanta kaa gelinay, way isku sii dhiibeenba. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinkaasi raalli ma ka tihiin? Haa bay yidhaahdeen. Nebigu waxa uu yidhi gacmaha laga wada xidha raggooga, dumarka iyo caruurtana ha laga fogeeyo. Dumarka caruurta dembi ma leh, waa laga saaraya iyaga, muslimiinta loo qaybinayaa. Laakiin ragga wax alla wixii baaluqay oo dhan waa la dilayaa. Xukunkii nebigu saas ku xukumayaa. Waa 600 ilaa 700 oo nin oo dagaal raba nebiga iyo dowladda islaamka inay ku, waxay xulafa la ahaayeen heshiis islaamka ka hor, reer aws baa u yimid nebiga. Waxay yidhahdeen rasuulkii ilaahayow, walaalahay reer khasraj waxay heshiis iyakuna la ahaayeen reer banu qaynuqaa. Reer banu qaynuqaacna waa adigii ka musaafiriyey madiina ee shaam iyo dhulka ay u yaaceen. Nebi allow, waxaan ku weydiisanaynaa annakana kuwan heshiis baan ahaan jirna, wayna difaaci jireen islaamka ka hor. Nebi allow, in la nabadgeliyo oo la fasaxo ayaan ku weydiisanaynaa bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu rabaa in ragga gacanta la mariyo. Haddii la fogeeyo waysa soo urursan doonaa berit waa dagaal reer banu nadiir waka. Maanta iyagaa soo kiciyey axzaab oo dhan, yaa soo kiciyey khaswatul axzaab. Reer banu nadiir baa quraysh u tegay oo khatafaan u tegay oo soo mayn ahayn. Reer banu quraydana sidaas si leeg bay samayn doonaan berit hore haddii la musaafiriyo. Dareysa soo urursanayaan, dadka kale kicinayaan, weerar kale soo qaadayaan. Nebigu waxa uu yidhi war arrinkaasi qof inaka la xukuma ma samaysanaa buu yidhi nebigu. Haa bay yidhaahdeen. Nebigu waxa uu yidhi ha loo yeedho Sacad ibnu Mucaad, ha loo yeedho nin inika inigamida oo lama joogo markaas. Sacad, Sacad wuu yara xanuunsanaya, nabar baa ku dhacay khaswat alaxzaab, qof baa soo tuuray leeb, markaa meel ayuu kaga dhacay, nabar weyn baa ku yaala, halbowluu kaga dhacay. Nebigu waxa uu yidhi nin inakal xukuma dhexdeena ma samaysanaha, nin inika iniga mida ree aws oo inala joogin imika. Nebigu waxa uu yidhi iyadoona Mucaad, Sacad ibnu Mucaad iyadoona buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raalli baan kanahayna Sacad. Nebi allah haduu yidhahda ragga ha la laayo, Sacad baa la doonay. Madiina ayuu taraf ka joogay, wuu soo socon kari waayo. Dameer baa lagu soo qaaday Sacad radi allahu canhu. Dadkiiba ag socda, reer aws baa ag socda, waxay leeyihin Sacadow, raggan waad garanaysaan, dhexdeena wanaag baa ka dhexeeyey, waa xulafaadeeni. Nebigu reer khasraj waa u ogolaaday markii reer banu qaynuqaac, waa musaafiriyey. Waxaan kaa codsanaynaa nebiga ilaah markuu xukunku yidhaahdo inaad tiraahdid ha la sii daayo, raggan ha la musaafiriyo. Intaa u dhegaysanaya Sacad wuxuu soo socdaba markuu nebigii usoo dhawaaday ba waxa uu yidhi laqad aana lisacdin anlaa ta'khudahu fi llaahi lawmatu laa'im. Sacad maanta waxaa u gaadhay inuuna qof hanjabaadiisa ilaahay uga cabsan. Canaan iyo sasabaad iyo arrinku ma aha, xaq baan ku xukumayaa buu yidhi Sacad. Allah, markaasay dareemeen meeshu inay khatar tahay. Sacad nebigu u yimid, markuu nebigu arkay Sacad ayuu asxaabta ku yidhi quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina usarakaca. Sayidkiina waa kanii yimid, waa loo sarakacay. Nebigu waxa uu yidhi Sacadow, waa qoomkaagii waa kuwan, aniguna xukunkaasaan leeyahay, ragga gacanta ha la mariyo, iyaguna waxay leeyihiin ha la adana kala xukumaya. Sacad waxa uu raalli ma laga yahay, waxaan sheego raalli ma ka walatihi. Haa nebi allow, fa innii axkumu fiihim an yuqtala arrijaal, waxaan ku xukumayaa anigu raggooga in la laayo, dumarkooga iyo caruurtoodana in la qaybsado. Nebigu waxa uu laqad xakamta fiihim bixukmi illaah min fawqi sabci samaawaat, waxaad ku xukuntay xukunkii ilaahay kaga soo xukumay
todobada sama korkeed xukunkii ilaahay buu ilaahay ku waafajiyey sacadow ilaahay raggan wuxuu ku xukumay in la laayo faa'iido male muslimiintu waxay raalli baan ka nahay in la laayo reer banu qurayda saan soo sheegnay waxay diyaarsadeen hoos u diyaarsadeen 1500 oo seef seeftii waxay la dhigataa beriga qori iyo waxbay la dhiganaysa waxay diyaarsadeen 300 oo dirc 500 oo gaashaan hub badan bay diyaarsadeen oo rabaan muslimiinta inay maarta kula dagaalamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in reer banu qurayda ragga la laynayo oo dhan lagu xidho daarta la yidhaahdo daar bint alxaarits haweenay gurigeega bint alxaarits la yidhaahdo oo reer bani najaara ayuu nebigu yidhi ha lagu sii xidho inta xukunka ilaah lagu fulinayo hog baa loo qoday hogog ee raggii loo qoday kadibna mid mid baa loo soo kaxeeya waa lagu dhuftaa waa lagu ridaa waa lagu dhuftaa waa lagu ridaa waa lagu dhuftaa waa lagu dhuftaa koogii kacab ibnu asad baa meesha ku jira qaar baa waxay ku yidhaahdeen maa taraahu yusnac bina or maxaana lagu sameynaya talo sacadow kacabow markaasaa waxau yidhi afii kulli mawtini laa tacqiluun mar walba inaku caqli ma lihdiin miyaa maynu arkayn kiina la kaxeeya inuu dib usoo noqonayn meesha qoortaa la goynaya meesha waa la isku dilaya kolba in baa loo imaan oo la kaxaynaya markaasaad leedihin waa maxay meeshu waa dil arrintu wax kale ma ah huwa wallahi alqatl waxay ahaayeen inuu dhexaysta 600 ilaa 700 raggii nin alla ninkii baaluqay oo dhan waa la dilay dumarkii iyo caruurtii ay lahaayeen iyo xoolahoogiina muslimiintii baa loo kala qaybiyey ninkii shaydaanka ahaa ee reer banu nadiif ee xuyey ibnu akhtab la odhanayay waa ninkii u yimid reer banu qurayda ee ku yidhi ballanka ka baxa ballanka ka baxa abaab ku garaaci jiray isbuuc horaan ka soo hadalnay ka baxa ballanta reer quraysh iyo reer qatafaan yaani nii soo ururinay ee ballanka ka baxa hadday quraysh iyo qatafaan iyo ay ka tagaan meesha oo maxamed aada ku cillowdaan maxamed inla hadho anu waan inla joogi buu ku yidhi reer banu nadiir u tegi maayo anaa ini difaaci ana waan dhufayska inla geli sidii buu dhufayska ugula jiraa isaguna ballankii buu oofinayaa quraysh way ka tagtay meesha qatafaan way ka tagtay haye maxaa hadhay awa waxaad noo sheegaysa anigu waa kan waa nii qacan galay waxaad doontaa inigu samey dhufayska dhufays baa inla gelay oo la difaacaya ma taqaanaa odaygan xuyey ibnu akhtab waa ayuu haweenaydii nebiga safiya ha waa aabaheed aabaheed weeyaan safiya xuyey ibnu akhtabkan ayaa dhalay isagana meeshaas ayaa lagu helay gacantaa lagu dhigay markii meesha la keenay si loo dilo waxaa la arkay khamiiskii u xidhnaa uu soo daldalooliyey si quraanjada in laag ayuu u dildilaaciyey waa mamaxaasi wuxuu ka cabsanayaa in la beli la qaysto oo wuxuu isleeyay nin baa qaadan doona khamiiskan intuu qaadan laa ka khasaari marka si aan looga faa'iidaystaba meel walba ka dalooliyey isagiina meeshii buu ku khudbadeeyey nebiga waxaa ku yidhi wallaahi naftaydu marna kumaan canaanan maxamed maxaad ula colooday waan ku taagnaa inaan mar walbaan kula coloobo laakiin man yugaalibu allaha yaglib ninkii ilaahay guusha u siiyo isaga guusha iska le kadibna waxa uu dadow isagoo dadkii u khudbadaynayaa laa ba'sa biamri illaah amarka ilaahay dhibaato ma le waa arrinna loo qoray lagu farad yeelay inna la laayo reer bani israa'iil haddaan nahay kadibna wuu fadhiistay wuxuu yihi qoorta iga gooya de waa lagu dhuftay hoggaana waa lagu tuuray dumarkooga lama layn haweeni qurata ayaa la dilay haweenadaasi saxaabi la odhanaya khalaad ibnu suwayd ayay inta gaashaan qabatay ku dhufatay saxaabiga qoorta kaga dhacday wuu dhintay
marka qisaas ahaan baa loo dilay, qof baa qof loo dilay, intii kale lama dilan, waa la qaybsaday. maalinkaa dadkii badbaaday waxaa ka mid ahaa Caطiya Alquradi. Caطiya waxaa la moodayay inuu baaluqay, ma baaluqin buu yidhi, waa la baadhay cawradiisa, waxaa la arkay inuu timi waxba lahayn, waxaa la yidhi ma baaluqina iska daaya. markii dambu islaamay radi allahu canhu, oo asxaabta nebiga ayuu ka mid noqday sal allahu alayh wasalam. nin saxaabi la yidhaah Thaabit ibnu Qays ayaa waxa uu yidhi aniga hal la isiiyo Zubayr ibnu Baata iyo reerkiisii iyo maalkiisii alla isiiya buu yidhi. Zubayr waxba u qabtay ahaad Thaabit, waa loo ogolaado, waa la siiyey. Wuu u yeedhay Zubayr, waxaa ku yidhi maalkaagii iyo awlaadaadii iyo wax oo dhan baana la isiiyey, anna waxba inoo dhexeeyey, wanaag beri adii qabataa jira, intii oo dhan waan kuu celiyey buu yidhi, maalkaagii awlaadaadii iska hayso. ma doonaya buu yidhi raggii waaweynee sharafta lahaa ee reer Banu Qurayda waa la laayay, iga dabageeya buu yidhi raggaa, ilaahay baan kugu dhaariyey, raggaa kama fiicini la laayay reer Banu Qurayda ah, waxba awlaadaydii iyo dumarkaygii waxba haysiin lacagtayda, raggaa iga dabageeya, alxiqni bal axiba, dadkan jeclaa iga dabageeya buu yidhi. Thaabit baa intuu soo booday buu qortay guyay, ka daba tag buu yidhi, hay ka daba tag buu yidhi. dad badan oo islaamay ayaa jiray oo dhiigoogii iyo maalkoogii iyo awlaadoodii loo badbaadiyey. nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu kala qaybiyey wixii ay lahaayeen. nebigu haweenay ayuu isagu reebtay, Reexaana bintu Camri la odhanayay uu guursaday, wayna ka dhimatay nebiga, wuuna aasay intay islaamtay radi allaahu canha. kadib saxaabigii Sacad ibnu Mucaad naburkii dhaawaca uu la ahaa isaga oo masjidka ku jira oo masaajidka ayaa lagu soo booqan jiray, naburkiibaa furmay, marka dhiig badan ayaa ka baxay oo masaajidka aada ugu duray, waa la arkay dhiiggii baa la arkay oo lagu soo orday. akhiira radi allahu canhu isagaa ku ducaysanayay ilaahu shahiid aan ku noqdaa dhiiggan, sidii buu ku dhintay. nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ihtaza carshu raxmaani limowti Sacad ibni Mucaad, carshiga ilaahay ayaa lulmay dhimashadii Sacad ibni Mucaad oo dhintay la lulmay. markii janaasadiisa la qaaday ayaa waxaa la arkay janaasadiisu inay fududdahay, aada ba u fududdahay. markaase munaafiqiinta yidhaahdeen ma akhafa janaazata, janaazadiisa maxaa ka fudud. nebigu wuu maqlay, markaasaa waxa ina almalaa'ikata kaanat taxmilu, malaa'ig baa sidda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. ninkan xasanaad iyo ajar buu la buuxaa, laakiin janaazadiisu maxay u fududdahay, malaa'ig baa wada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. dadku ayar may garbaha ku hayaan, laakiin malaa'ig baa sidda. dagaalkaasi waxa uu dhacay sanadkaa shanaadum, muslimiintuna 25 habeen ayay meeshaasi haysteen, weegaareen. kadibna waxaa soo degay aayaad ka hadlaya qaswatu alaxzaab, suuratu alaxzaab oo kale, reer Banu Qurayda aayaad badan oo suuratu alaxzaab oo ka warramaya ayaa jiray. usbuuca dambe hadduu ilaahay yidhaahdo ayaan xaggaa ka sii qaadi doonaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.